بسم الله الرحمن الرحيم واتلادو شنطة بشة ديسمبر سنتك لباكو لباتن يصدح أو كبعغن لبيا لباتنك بشة جمادي أول سنتك كن أفر بقول أفرتن يشن تاريخ الهجرية دا محيهن عذرها هلستاه إيه هليلي عيدنك إسرائيل إيه كدق على ميا مريكا قزة ودبا إن بقولال كتر سنة عيدنك أسيه لقد داد قريي فريما هوري إيه دقالك واربحين إيه فرقين أهنتني كو آدن أيينو كل فقري دورنا قايبت الدنباء برهامج كأي حبينتا فلاقينتا وراك كلانا وحا كميدا إسرائيل دو قيمه اغو باعنا أيه كوها يسا مريكا قزا دقال أيه الصعدة ميل والبوحا دادسان ميدتك داوعا أيه اسمتالادة بوح دافي قاديدك قرمتك قواريدة عاديقة دميرها قاري قعنك إيه دادك أو تونك كلا عرارية دادك داوعيه دا قباه إيه ويرهل أرحانك دارين إيه إسرائيل كوحي اللوبية dagaal toos ah ayaa socda guutooyinka al-qasam ayaa jilibka u aasay gulufka weerar ee Israa'iil ku hayso Khan Yunis gaadiid iyo ciidamo Israa'iil ay leedahay oo la baxsaday ciidamada Israa'iil oo la sheegay inay ka baxeen waqooyiga Mareykanka Qasa tirada geerida Falastiiniyeenta iyo ciidanka Israa'iil ayaa korortay xadka Lubnaan iyo Israa'iil weerar iyo weerar celis ayaa laga soo sheegaya saldhig Mareykanka uu ku leeyahay Syria waxaana la eegtay ugu yaraan 15 gantaal macluumaad kan iyo wararkii ugu dambeeyay ayuu barnaamijka wararka maanta idinku soo gudbinaynaa waxaynu ku hormarinaa war degdeg ah oo imika naga soo gaaraya Mareykanka Qasa macluumaad kan waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay iskaga baxeen qayb ka mid ah Mareykanka go'doonsan ee Qasa wariye ka tirsan telefishinka Al Jazeera ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay iskaga baxeen deegaanada waqooyiga galbeed ee magaalada Qasa kadib dagaal xoogan oo ay la galeen xogaga iska caabinta arintan ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo shalay guutooyinka qasam ay sheegeen in ciidamada Israa'iil 77 ay ka baxeen waqooyiga Mareykanka Qasa dagaalka Qasa waxa uu galay maalintii 6-daad waxa si baan u socota duqeynta arxanka daran ee ciidamada Israa'iil ay ku hayaan qayb ka mid ah Mareykanka go'doonsan waxa ka socda Qasa ayaa hay'adda bisha cas ee Falastiiniyiinta waxay ku sifaysay dagaal lagu baabiinayo guud ahaan Qasa xog iyo macluumaad ku aadan duqeymaha qasaaraha iyo xaaladda adag ee Qasa intaan u gudagelin aynu ku hormarno wararka ugu dambeeyay ee dagaalka dagaalka hadda xoogiis waxa uu ka socdaa dhanka koonfureed gaar ahaan aagga Khan Yunis bartamaha Qasa sida Daara Balax iyo Nusrat waxaa si rasaas iswadaarsi iyo duqeyn iyo madaafiic laga maqlayaa dhanka waqooyiga bari iyo waqooyiga galbeed ee Qasa iyadoo dagaalka magaalada Qasa uu yahay kan ugu kulul dagaalada socda isla markaasna Israa'iil wixii tabar iyo taag ay haysay isku geysay halkaasi haddana xoogaga iska caabinta sida muuqata waxay jilibka u laabeen duulaanka Israa'iil ee ka dhanka ah koonfurta Mareykanka Qasa guutooyinka Qasam ayaa sheegay in dagaalyahanadoodu ay la beegsadeen gantaalka loo yaqaan Al-Yasin 3 saddex ka mid ah gaadiidka dagaalka ee ciidanka Israa'iil oo ka mid yahay tangi waxaana ay Hussein in sidoo kale askar Israa'iil ka tirsan weeraradaasi ay waxyeello ka soo gaartay goor si horeysay guutooyinka Qasam waxay sheegeen in ay ku duqeyeen gantaalo deegaanka Beer Shacab ee koonfurta Israa'iil waxaana ay tibaaxeen in duqeyntan ay kaga jawaabayaan xasuuqa dadka rayidka lagu hayo ee Qasa dhinaca kale militariga Israa'iil ayaa sheegay inay ka hortageen 7 gantaal oo lagu soo tuuray deegaanka Beer Shacab ee gobolka Al-Naqab warbaahinta maxalliga ayaa sheegaysa in siiriga ka diga gantaalada laga maqlay deegaanka Beer Shacab ee dhanka Al-Naqab sidoo kale waxaa siiriga laga maqlayaa Nur Oziz iyo Narim oo ku dhow Mareykanka Qasa geesta kale guutada Saraaya Al-Qudus ayaa sheegay inay ku beegsadeen gaari ay leeyihiin ciidanka Israa'iil meel ku dhow warshada rootiga Al-Awda ee dhanka bari ee Khan Yunis waxaana ay sheegeen in waxyeello ay ka soo gaartay ciidanka Israa'iil ee gaarigaasi saarnaa wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Mareykanka oo soo xiganayay Israa'iil Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay diyaarisay nidaam bambooyin waaweyn oo biyaha tuura ay ku xirayaan Mareykanka Qasa si biyahaasi ay ugu afuufaan dhufaysada ay ku sugan yihiin xoogaga iska caabinta ee dhulka hoostiisa ee Mareykanka Qasa saraakiisha Mareykanka ayaa tilmaamay in iskudayga Israa'iil ay ku doonayso in marinada dhulka hoostooda mara biyo ay ku furto
si ay xamaas uga saarto halkaasi ay qatar gelinayso qeyraadka biyaha ee dhulkaasi waynu ku soo laaban doonaa wararka qasa laakiin ayn eegno warar arimahan la xariira warka soo baxay taliska dhexe ee ciidamada mareykanka ayaa waxa lagu sheegay in weerar gantaale loo adeegsanayo lagu qaaday saldhig ciidamada mareykanka ay ku leeyihiin waddanka suuriya taliska dhexe ee ciidanka mareykanka ee santicom ayaa sheegay in 15 gantaal oo laga soo riday ciraaq ay ku soo dhaceen saldhig mareykanka ku leeyahay magaalada rimalan ee waqooyiga bari ee suuriya waxaana warbixinta lagu sheegay in weerarkaasi aanu geysan wax qasaara ah taliska santicom ayaa sheegaya in weerarka loo adeegsaday gantaalo laga soo riday baabuur booyad ah oo laga dhigay gantaal ride isla markaasna xogta gaariga iyo goobta laga soo ridayba ay u gudbiyeen ciidamada ammaanka ee ciraaq dhanka xadka lubnaan iyo israa'iil haddii aynu eegno ururka xisbullah ee dalka lubnaan ayaa ku dhawaaqay in weerar ay la beegsadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada israa'iil oo ku taal saddex xagalka altayhaad iyagoo waxyeello u geystay ciidamadaasi ciidamada israa'iil iyagu waxay xaqiijiyeen saddex askari ay ku dhaawacmeen madaafiic laga soo tuuray dhanka lubnaan subaxnimadii hore ee saaka kuwaasi oo lala eegtay goob ku taal xadka shatula warbaahinta israa'iil ayaa ku warantay in uu bilowday baaritaan deg deg ah oo ku saabsan burburka ba'an oo soo gaaray goob ciidan oo ku taal jaliil kadib markii duqeyma ay ku soo qaadeen xoogaga ku sugan dalka lubnaan militariga israa'iil waxay sheegeen in diyaaradahooda dagaalku ay weerar ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ururka xisbullah kaabayaasha dhaqaalaha iyo militariga lubnaan iyagoo ka jawaabaya weerarkii xalay lagu soo qaaday dhinaca kale wariyaasha aagaasi ku sugan waxay soo sheegayaan in 10 gantaal laga soo tuuray koonfurta lubnaan kuwaasi oo ku dhacay xerada zabdiin ee israa'iil ee ku taal beeraha shacba ee israa'iil ay haysato waa tahay marinka qasa ayaynu dib ugu laabanno isla markaasna waxaynu eegaynaa wararka ugu dambeeya ee dhanka khasaaraha iyo arrimaha gargaarka ugu yaraan 50 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen duqeyn goor dhaweyd israa'iil ay ka geysatay xerada qaxootiga nasrat ee bartamaha qasa sida ay sheegtay wakaaladda wararka falastiiniyiinta ee wava 10 qof oo dhaawac ah ayaa lagu soo warramayaa in loola cararay cisbitaalka nasir ee magaalada khan yunis agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka qasa munir albarash ayaa sheegay in ugu yaraan 108 qof ay ku dhinteen halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen cisbitaalka kamaal cadwaan ciidanka israa'iil ayaa ku hareeraysan buu yiri cisbitaalkan iyagoo wata buu yiri taangiyo waxaana rasaas ay ku furanayaan qof kasta oo dhaqaaqa waxaan ka baqaynaa buu yiri xasuuq ka dhaca cisbitaalka kamaal cadwaan sidii ka dhacday cisbitaalka shifa iyo indoneesiya ayuu yiri agaasime albarash in ka badan 7,000 oo qof ayaa ku barakacay gudaha cisbitaalka kamaal cadwaan waxaana lagu soo warramayaa cisbitaalkan in korontadii ay ka go'day keliya 4 cisbitaal ayaa ka shaqeynaya waqooyiga qasa waxaana lagu soo warramayaa in ilaa iyo 55 gaadiidka ambalaasta waxyeello ay kasoo gaartay duqeymaha iyo weerarada israa'iil dhinaca kale macluumaad ka soo baxaya deegaanka khan yunis ayaa waxay sheegayaan in ilaa iyo 30 qof goor dhaweyta la geeyey meydkooda cisbitaalka lagu magacaabo nasir ee khan yunis ku yaala ilaa 10 qof oo falastiiniina ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa inay ku dhinteen duqeyn ka dhacday guri ku yaal xerada qaxootiga ee nusrat ee bartamaha mareyka qasa isla wararkan diyaaradaha dagaalka israa'iil ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay duqeymo ba'an ay ka geysteen nusrat makhasi daaralbalax albridge iyo weliba aag ku dhow cisbitaalka baptiste ee magaalada qasa waxaana lagu soo warramayay halkaas dad badan ayay ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen wariyaasha ku sugan mareyka qasa sidoo kale waxay soo sheegayaan in diyaaradaha dagaalka israa'iil ay burburiyeen masjid ku yaal xaafadda batin al-saamiin ee khan yunis isla wararkan dad aad u fara badan oo 10 qof ayaa lagu soo warramayay inay ku dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha dagaalka israa'iil ay duqeeyeen iskuul puntland weli waxaa ka taagan jahawareerka hannaanka doorasho ee mandiqadda xilli muddo bil ah ay ka harsan yihiin muddexleedka dastuuriga ee madaxda sare golaha wakiiladana iyaga hadda ay muddo dhaaf ku sii dhow yihiin xamene koor siciiddana waa ay garbihiisa taagan yihiin qaar ka mid a madaxda xisbiyada puntland ayaa ku dhawaaqay in la wadayo geediga dimuqraadiyadda ayna baarlamaanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka soo dooran doonaan shacabku taasoo ay si adag uga biyadiidan yihiin mucaaradka ka soo horjeeda oo u badan xubnaha goofka
كواسو كالترسان ايا انشان تسان اي سوس عطا اي تاي تي يغو اي قادل هايان حكم كا واركتي سو تاقنشان ايا لباتن كيسان اي بنتان هايزتين نبادة ايادة قناشها لغانا قد بو اي تاسو هاد الله كل ميسا اللهان حوق بادانا دادال كحال رادين تايا سعودا غروا وحاي مرتي قنون اساين كبادان بغوليو كنتر ارقي ويسوغو تريس مدقان سياسين يغن عسطو كواسو ككل يميد قيبا كميدا سوماليا ايا دلال كدريسكا waxay doonayaan laga hortago xabad kale oo ka dhacda garowe adama shan iyo 20 sano kadib ay madaxda dhaqanka iyo siyaasiinta Puntland ay ku kala dhaqaaqeen ilaalinta xasilloonida iyo mandiqada deegaanka ayadoo la isku hayay hirgelinta hammiga dadweynaha ee doorasho qof iyo cod ah iyo inay ismadu dib u soo qoraan 66 mudane oo yana soo doorto madaxda kala duwan ee hoggaaminaysa deegaanada shan sano ee nagu soo wajahan balse may sanadkan way ka dambeeyay markii ay qabsameen doorashooyinkii deegaanka dadweynaha ayaa si baan ugu guuxay inay codkooda ku doortaan madaxda ay doonayaan laakiin isfaham darro siyaasadeed oo xoog leh ayaa dhex taala dhinacyada siyaasadda isku haya ilaa iyo haddana ma jiro heshiis siyaasadeed oo dhinacyadu isku waafaqsan yihiin midda la hubo waa in dhammaan dhinacyadu ay ku khasban yihiin gaarida wada ogol siyaasadeed si loo helo doorasho nabdoon isla markaana natiijada loogu wada qanacsan yahay وانا سببتا اوغو بلارن اير جوينكا كلادوان اي غرو وو تغيرنا غرمتكا قدا اي بنتلان ايه غور عاكس مايو حبناها كسوغان غرو وو حاكميدا اسي مردقان سياسين يغن عاسطاد بيشا دكتا قبالكا قدا اي وقويقا قل قدود كواس او هوركا عايو اوغاس محمد اوغاس احمد ايه غو دونا ايه دادال حوغ لنا اوغو ترا انا لغود دا قالمين هنانكا سياسات دا اي بنتلان حبناها ايه فقاريالكا شاقي اني ماتن كودو او لحررو in laga baaqsado dhig data kaasoo horseedi kara kala dhantaal ku yimaada awoodda siyaasadeed ee Puntland oo si guud la aaminsan yahay inay saldhig ugu tahay beelaha daaroodka waxaan xubnaha sheegay inay diirada saarayaan kaliya xal nabadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagana baaqsado jidka burburka iyadoo la wajahayo dhabaha nabadda iyo wax la qaybsiga Soomaali guud waa geedi socod ka duwan filashadii laga qabay dhinaca gada bilo ka hor ee ku wajahnay dhanka Puntland taas beddelkeeda Jubbaland-ka Kismaayo oo hoggaamiyay Axmed Maxamed Islaam ayna Puntland ku taageeraysay muddo ka badan 10 sano si hoggaaminta maamulkaas iyo go'doon siyaasadeed iyo mid arrimaha bulshada horumarinta ah la saare gado ayaa hadda ka shaqeynaya sidii Puntland ay u aadi lahayd marxalad dagaal loona wiiqi lahaa awooddeeda taasoo u arka fursad siyaasadeed inay dhaxalsiin karto siyaasiinta garabkiisa meeshana ka saari karto awoodda siyaasadeed ee ka iman lahayd garowe taasoo la aaminsan yahay inay tahay wax dhaafsiisan isaynta dani iyo axmed madobe galan media waxay ka xaqiijisay ila wareedyo sugan in madaxweyne axmed madobe bilo ka hor dagaalkii ka dhacay garowe dhaqaale ku bixiyay garabka mucaaradkana taageeray si ay u fashiliyaan damaca siciidani loogana hortago in cudud weyna la aado iyadoo siyaasiinta deegaanada Jubbaland ay ku eedeenayaan Puntland inay u garab qabatay doonista axmed madobe dad badan ayay filan waa ku fasiray habdhaqankaas hayaashay gabadhacleynta siyaasadda iyo jahooyinkeeda ayay markala muujisay sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Agoosto 2019kii ahaa gudoomiyihii guddiga isdoorashada Axmed Madobe ee Jubbaland kuna beelahaya boqolaal kun oo dollar ku shubay khasnadaha mucaaradka hubaysan ee garowe ciidamada ku haysta si ay dagaal la mid ah kii dhacay 20kii Juun ee sanadkan uga ridaan garowe taas waa beddelka gurmadkii Puntland ee 2019kii xilligaas oo maamulka garowe si aad ugu dagaalamay in Jubbaland ta Kismaayo laga qaado go'doon siyaasadeed iyo mid socdaaleed ee ay saartay xukuumadii oo hoggaaminaya Farmaajo oo iyadu iska diiday aqoonsiga hannaankii xulista xildhibaanada ee ku caan baxay saddex qof ee kan aan mid kala bixay iyo calaamada saarkii Axmed Madobe 2014 ilaa 2022kii Puntland ayaa xirirka ay la lahayd dawladda federaalka markasta ku dabreysay joogida Jubbaland ee Axmed Madobe yeenan marna laga tagin oo la qanciyo si loo gaaro Soomaaliya xasiloon miiska wada xaajoodana wada jir loo fariisto iyadoo aan leegin masalixda dhinacyada kala duwan ee deegaankaas dega 2016kii kulaabashada nidaamka 4.5 Axmed Madobe ayaa si baan uga horyimid damci Puntland ee ahayn laga guuro 2019kii mar kale ayuu siciidani jidkaasi sii hayay ilaa la gaaray dharaarihii May 2022 dhanka kale ma jiraan ilaa hadda wafdi ka socda beesha Dr. Doble iyo deegaanada ku xeeran oo ku biiray dadaalada xalinta khilaafaadka gudaha Puntland siyaasinta waxgaradka iyo ganacsatada ayaana u muuqday inay ku khasban yihiin mowqifka Axmed Madobe iyo Xamse ee baritaarida kooxaha mucaaradka laakiin istaraatiijiyahan haddii Puntland burburto oo lagu kala tago waa adag tahay in Jubbaland ta Kismaayo ay sii jirto dad badan ayaa aragtidaas qaba waqtigan gardarrooyinkii Puntland ee reer gado tan iyo basaaskii Jubbaland
حكومتي كلا الدنبية بنتلان أيام مرق أيام مال دردقي إن هوغانك جبلان لغا إلالية دين عقادو تعز بدل كيدان كورسي قالك كيانو لغونا الدفاع أحمد مدوبي لباكن صدح يطمن إلى لباكن لبيا لباتن أرتداس أيا كوحو قندين عفولاتك سياسيين تبنتلان مارس لباكن إيا لباتنكي شروضة تشعي قرو وكو قبتين سياسيين تأيوضل دقميد يضا منتقدة أيا لغو تاقيري دود أحمد مدوبي كوة جهان قبل كقدو تعسو هايدن قبل كاسو سنيالن كارن عركتي وقارا إكو خصبن يوهو قانسن كأمرضك اسماعيو يمدو وقاي ماني سدين عاكسو هورتشيدا إيس حوكم كجوبلان اسكو هايانا سيس عشد هاقر دامون كرير قدو إكتر سنة يان جوبلان تك اسماعيو يضو حمنيه كقيب قلا الشركاس إسكو راعين أحمد مدوبل لود دايو قرشيه سجدو فراها كلب بحدو دولاد فدرالكو اللوغو إيدين هو قان كيدو يهي فرماجو أو بيلهان ديگان كاسي لوغو تيرين ايي وارر كبنتران ايكو هاي سجدو كما يستاقين دين عاسيا سدا وحو سيبانو ساميين حتى لدوران نتيجة دا امتحانات كارديدا قبل كاس وكالما هورا كقراي امتحان كي شهادي قاها هير فدرال إلا باكن كوب يلا باتن كيي سلاسو كلب بلوغي ساند كي هوري سعيد دني اياكا قدواقي قراوي ايادو اي قرب جوغان انتو قوب بدن سياسيين تبيلها بنتلان انو يهي مشرح او ترتم ايام مدحوين مدى فدرال كا يول كيس اقووين نو يهي سيدي او كرسيقا فيه لصومالي وقا ساري لها سياسي كسو جيدا قدو تاسو هايد عركتي سيبان لو يبقي لكن نتيجة دي لقد حالة اي نقطي في لواء السياسة دي دا سيلو سعود سياد دو رشاي داد بنايد اي لباكن كوب يا لباتن اي لباكن لبي يا لباتن كي سعيد داني وهايستا تاقيرا دا اسم دا اي سياسيين تاكو بيشا ايا سيدو كلبقو اميي ان بنتران اي قيبو غن نقون كرتو هنان كاد دو رشادا هاد دي كراس تقدا او صوحو لا احمد مدوبي تاس واي سيبانو دي دان دين عقدو لكن اوغو دنبين لقو خصبنا دا ان لراعو سو تشيدين تا احمد مدوبي اي سعيد داني سي اوغو دنبين دو رشادا واقب سانتو dadka deegaanka hadda ku jira duruf adag waa roob ku sababan ayaa sheegaya in matala laanta heer federaal iyo golayaasha shacabka ee xilligan adag haysta ay tahay mariha ay dhashay faragelinta Puntland ee kuraastooda lagu qoray xubnaha haysan taageerada bulshada Puntland ma garan doonta garabka gado wafdiga ka yimid gado waxay muujinayaan hagardaamo kasoo ay kala kulmeen siyaasiinta foolaadka iyo waxgalka Puntland aysan maanta aan xilliga indhaha ka daalan walaahayeen burburka maamul ee deegaankan iyo siyaasiyiinta oo garab ka helaya dhaqankooda isku laayaan xukunka iyadoo ay geed fadhi u noqday xalinta isdiidooyinka siyaasadeed ee hadda taagan waxayna ku hawlan yihiin dadaal xoog leh oo wax looga qabanayo xaaladda warogal siyaasadeedna loo gaari lahaa tani waxay wajigabax ku tahay siyaasiyiinta Puntland oo cidii ay la dagaalamayeen 10 sano ee la soo dhaafay ay maanta dhexdhexaadinayso kana shaqeynaysa inay kala badbaadaan halka dhinacii loo heliyay ay baasiin ku shubayaan ugu dambeyn su'aasha la isweydiinaya ayaa hoggaanka Puntland ma la gaari xilligaa eegi lahaayeen taageerada ay siiyeen Jubbaland Kismaayo beddelkeeda ma taageeri doonaan Jubbaland lagu wada qaracsan yahay hoggaankeeda loo tartamo adeegyada loo siman yahay oo maamula miisaan siyaasadeed oo aan ku dhisnayn marxalad taaganna soo kordhin kartana mise sidka ay dhinacyadu wada arkeen ee lagu hungoobay ayaa la sii wada doonaa kaasoo dhaxalkiisa sida uu noqon doono si baan la isku weydiinayo.